madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo in muddo la aamusnaa Dami Ciise ayaa soo bandhigay sida ay ilo xogogaali nagu soo simayaan. Waxana uu kulan la qaatay qaar ka mid ah xukuumaddiisa oo ka soo jeeda deegaanka Bariga Burco. Waxa uu soo bandhigay laba qodob oo ay ku qotomaan Dami Ciise siyaasadeed iyo hoggaamineed ee ku aadan jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxana aanu kugula wadaagi doonaa warbixinteennan oo ay ilo wardhowri nagu soo simeen. Tan iyo 2017-kii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa majaraha u soo hayay waddanka waxana uu ku maamulayay siyaasad guuleysatay. Waxa uu ka soo qabtay mudane Biixi Soomaaliland gudaheeda laba doorasho oo isku sidkan markii ugu horreysay iyo horumar baaxadli oo aan la soo koobi karin. Iyadoo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ahayd ujeedkii ay u siiyeen codka kalsoonida 2017-kii inuu horumar gaarsiiyo jamhuuriyadda. Isagoo madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisuba ay qaadeen duulaan dal iyo dibad ah oo ay ku raadinayaan aqoonsiga iyo ictiraafka Soomaaliland iyo sidoo kale horumarinta kaabeyaasha dhaqaalaha iyo kobcinta dhalinyarada oo ahayd hawshii ay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland u igmadeen. Madaxweyne Biixi ayaa ilo xogogaaliyay waxa ay nagu soo simayaan inuu la kulmay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumaddiisa ee ka soo jeeda Bariga Burco. Una la wadaagay Dami Ciise siyaasadeed ee ku aadan mustaqbalka. Tan iyo uu madaxweynuhu ku saleeyay sida ay daruuri u tahay siyaasadiisu iyo baahida hoggaamintiisa ay jamhuuriyadda Soomaaliland u qabto. Xisbiga kulmiye oo uu madaxweynuhu ilaa iyo hadda guddoomiye ka yahay ayaa waxa uu sheegay sida ay ilo xogogaali nagu soo simeen inuu guddoomiye ka sii ahaan doono ilaa bisha 3-aad ee sanadka 2023. Xisbigan ayaa isaga oo magaca madaxweyne Biixi ku ololeynaya doorashada geli doona ururada iyo asxaabta badan ee hadda Soomaaliland ka socota. 2023 bisha Maarich ee 3-aad marka la gaaro waxa ay xuguhu sheegayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ku wareejin doono xisbiga guddoomiyihiisa Maxamed Kaahin Axmed oo iminka ah wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Intii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilkaasi hayeena waxa uu ahaa isaguna mid aan jagadaasi laga bedelin. Intaasi kadibna madaxweyne Biixi waxa ay xoguhu sheegayaan inuu noqon doono musharax madaxweyne doorashada madaxtooyada ee ku soo aadan Soomaaliland. Waxana uu madaxweynuhu weydiistay inay taageero siiyaan deegaamada Bariga Burco, galbeedka gobolka Sanaa, gobolka Saraar iyo qaybo ka mid a gobolka Saaxil. Isku celcelinta xisbiga kulmiye ee u dhexaysa labada deegaan ee Bariga iyo Galbeedka Soomaaliland ayaa ah mid soo jireen ah. Maxamed Kaahin Axmed oo ah mujaahid u soo halgamay Soomaaliland dhiiggiisa iyo dhiicaankiisana u soo shubay ayaa mudan in lagu maamuuso jagada madaxweynaha. Waxana uu in badan soo dhur sugayay Mr. Kaahin dhitada tan maanta dhinaciisa taalla. Madaxweyne Biixi ayaa Dami Ciise siyaasadeed waxa uu dibadda u soo bixi doonaa bisha 3-aad 2023 marka uu xisbiga kulmiye ka soo dhex baxo urur siyaasadeedyada iminka tartankoodu iyo doorashadoodu ay ka furan tahay Soomaaliland. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.